madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo xalay hadal ka jeediyay garoowe ayaa ka warramay marxaladaha kala guurka ee Soomaaliya gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020 ilaa 2022. Saciid Dani ayaa sheegay inaysan ku kalsooneyn gudiga hawsha wada oo uu shaaciyay in lagu saleeyay nidaamka beelaha ee 4.5 amaba se loo yaqaano 4.5-ka, wuxuuna tilmaamay in Puntland aysan aqbali doonin dhammaan baahnaanka doorashada Soomaaliya haddii la tashi lagala sameynin. Xubnaha guddiga ah ee hawsha loo dhiibay waa kuwa lagu keenay awood qaybsiga beelaha 4.5. Waan ka digaynaa in nidaamka qabiliga laga dhiga dastuurka Puntland waxa ay meel dheer ka taagan tahay ku kalsoonida guddiga hay'ado sharci dejin oo lagu saleeyay beelaha oo ah kuwa la soo xulay oo aan ahayn kuwa la doortay in maslaxadda dalka loo dhiibo, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Puntland. Sidoo kale waxa uu hoosta ka cariiqay xildhibaanada labada aqal iyo golaha wasiirada Soomaaliya ee ka soo jeeda Puntland in aysan ku matalin hannaanka doorashooyinka maadaama aysan ku iman doorasho shacab balse ay ku yimaadeen xulasho. Madaxweyne Saciid Dani oo hadalkiisa sii wata ayaa ku eedeeyay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya inay ka gaabisay waxyaabo badan oo muhiim u ahaa doorashada, isla markaasina ay wadamarin habaabin sababi karta, sida uu hadalka u dhigay in dib loogu laabto halkii laga yimid. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudud Star TV.